kusoo dhawaada warka duhurnimo aclan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saaro gambeelka furo oo daawo warkau dambeeye waa duhurnimo axadaha qodobo xasaasi ayaa inoo soo socda qarax xooggan oo lala eegta guddoomiye caan ah islamarkaasina lagu dilay wararkii ugu dambeeyey hordhac ayaa kasoo baxaya guddoomiyihii gobolka mudug ee puntland oo lagu dilay qarax ka dhacay gaalkacyo islamarkaasina nin waxyaabaha qaraxa isku soo xiray kadibna soo galay xarunta halkaas isku qarxiyey wararka laga helayo magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa waxay sheegayaan in qarax xooggan uu ka dhacay waqooyiga magaaladaas islamarkaasina khasaare xooggan gaarsiiyey qaraxa ayaa wararka la helayo waxa ay sheegayaan in uu ka dhacay aagga xarunta maamulka mudug ee puntland islamarkaasina uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay qaraxaasi qaraxan oo ahaa mid si weyn looga maqlayay xaafadaha magaalada gaalkacyo ku deedsan ayaa la sheegay in lala beegsaday guddoomiyaha gobolka mudug ee maamulka puntland axmed muuse nuur yare islamarkaasina halkaasi uu ku geeriyooday sida warbaahinta loo xaqiijiyey qaraxaasi waxaa ku geeriyooday guddoomiye axmed muuse nuur yare oo ku sugan xarunta gobolka uu u dhow madaxtooyada islamarkaasina halkaasi khasaare xooggan ay kasoo gaartay sida b b cda uu sheegay taliyaha qeybta booliiska muumin cabdi qaraxa ayaa waxaa fuliyey qof waxyaabaha qaraxa isku soo xiray oo isku qarxiyey xarunta gobolka horteeda islamarkaasina sidaasi uu guddoomiyaha ku dhintay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa puntland ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay waxaana socda gurmad kala duwan oo loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi islamarkaasina ilaa iminka si rasmiya looma soo dubin inta kale uu khasaaraha wax gaarsiiyey maadaama halkaasi shacabay ka dhawaayeen sidoo kale ciidamo xooggan ay joogeen wixii faahfaahina ama wixii warara kusoo kordhay dib kala soocda sida media iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca kale xoog xasaasi ah kaamirooyinka c c t v ee magaalada muqdisho oo loo sameeyey ciidan ilaaliya islamarkaasina kadib markii dhowr mar ay al-shabaab qarxiyeen kadib markii ay al-shabaab laba jeer ay qaraxyo ku xireen kaamirooyinka wax duuba ee lagu xiray waddooyinka magaalada muqdisho qaarkood ayaa dowladda soomaaliya waxay u samaysay ciidan gaar ah oo ilaaliyo kaamirooyinkaasi oo ammaanka qayb weyn ka qaata islamarkaasina meel sare lagala socdo ciidankan oo ah dhallinyaro oo aan lahayn wax lagu aqoonsado ayaa ilaalinayo kaamirooyinka waxaana aad u adag in la ag fariisto oo la ag istaago gaari la ag dhigto ama nawaaxigeeda ay noqoto meel lagu sheekaysto dhowr qof oo ku nool muqdisho ayaa la kulmay iyagoo ag jooga kaamirooyinkaasi dhallinyaro daqiiqado kadibna u yimid oo amray inay ka fogaadaan goobtaasi dhallinyaradaasi waxay wataan dhar caadi ah waxaana la sheegay in halkii kaamirabo ay habeen iyo maalin ilaaliyaan laba ilaa saddex sarkaal oo dhar cad islamarkaasina qof kasta soo ag istaaga ku amraya inay halkaasi isaga fogaadaan arrintani ayaa sababtay in bilooyinkii lasoo dhaafay xal loo helay qaraxyadii lagu xiri jiray kaamirooyinka oo dhowr jeer waxyeeleeyey qalabkaasi oo muhiim u ahaa ammaanka muqdisho sida ay shaaciyeen mas-uuliinta amniga islamarkaasina ilaa iminka lagu nastay khubarada amniga ayaa soo dhaweeyey kaamirooyinkaasi iyo ciidanka loo sameeyey kuwaas oo wax weyn ka bedelaya ammaanka muqdisho waxayse mas-uuliyiinta amniga ugu baaqeen in la furo ama la durjiyo goobaha ay ka kala xiran yihiin magaalada oo dhib badan ay ku qabaan shacabka muqdisho islamarkaasina meelo muhiime oo shacabka marayaan ay ku yaalaan muddo ku dhow hal sano ayay kala xiran tahay magaalada muqdisho waxayna arrintaasi sababtay in hoosoo u dhaco dhaqaalihii dalka sida ay qabaan ganacsatada magaalada muqdisho hase yeeshee waxaa la sheegay in amniga ku fiicnaaday waddooyinka xiran ee muqdisho islamarkaasina qaraxyadii ay yaraadeen si kastaba ha ahaatee dadka muqdisho ayaa aad ugu qayliyay islamarkaasina cunuqabateyn xooggan ay saaran tahay dadka muqdisho ayaa waxaa la yidhi laba mid kala doorta inaad cunuqabateyn heshaan oo aad qaraxyo ka badbaadaan iyo inaad qaraxyadii si toosi u socdaan oo cunuqabateyntii layska qaado si kastabaatee dowladda ayaa amarkaasi soo rogtay islamarkaasina waddooyinka inta badan xirtay ganacsigiina aad u dhacay dhaqaale xumo ku dhacday shacabkii soomaaliyeed kaamirooyinkana waddooyinka lagu dhejiyey jiid kastana la xiray si shacabka qaraxyada looga badbaadiyo ayaa warbixinta lagu yiri dhinaca kale xog arrin cusub oo kusoo korortay khilaafka saciid dani iyo axmed garaash islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa soo baxaya waxaa magaalada garowe ee xarunta maamulka puntland ka socda dadaallo xal loogu raadinayo khilaaf xoog leh oo ka dhex oloosan madaxweynaha puntland saciid dani iyo ku-xigeenkiisa ee puntland saciid cabdulaahi dani iyo ku-xigeenkiisa axmed cilmi cismaan garaash ayuu khilaafkooda bannaanka usoo baxay kadib markii xafiiska madaxweyne dani 14-tii bishan ay kasoo baxday digreeto uu ku magacaabay taliyaha iyo taliya ku-xigeenka madaxtooyada puntland axmed garaash ayaa ku adkaystay in madaxweynuhu uusan kala tashanin magacaabidda taliyayaasha isagoo soo saaray isla maalintaasi digreeto uu ku korinayo tii madaxweyne dani siyaasiyiinta xubnaha ka tirsan golaha puntland iyo istimada dhaqanka ayaa kusoo baxay khilaafka ka dhex qarxay labadaani mas-uul waxayna haatan ku howlan yihiin xalinta khilaafkaasi sida ay sheegeen xubno qayb ka ahaa waanwaanta iminka socoto dhinacyada ku howlan xal u helidda khilaafka dani iyo garaash weli uma suurtagelin
sida aan xogta ku helayno inay isu soo hor fadhiistaan, balse waxa ay sheegeen in midba mar ay kula xiriireen telefoonka si ay ugu qanciyaan waanwaan, islamarkaasina isu soo hor fadhiistaan. xubnaha isugu jira siyaasiyiinta iyo isimada ee ku howlan dhammaystirka khilaafkaasi waxa ay sheegeen in Puntland aysan maanta xamili karin khilaaf miisaanka intaas dhan leh, iyadoona ay xusid mudan tahay in Puntland ay safka hore uga jirto gobollada dalka ee faraha ba'an ee ku haya cudurka caabuqa 19 iyo ayaxa ka dilaacay Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira xaalado bini'aadinimo oo ka dhashay daadadkii ku rogmaday magaalada Qardho ee gobolka Bari, waxaana weli gurmad u baahan dadkii ay saameeyeen daadadkii ka dhashay roobkii guga, iyadoo meelaha qaar laga cabsi qabo inay ku dhuftaan daada hor leh islamarkaasina dhibaato geysta. inta badan siyaasiyiinta reer Puntland ayaa qaba in iyadoo la fiirinayo caqabadahaasi aysan Puntland xamili karin khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo ah hoggaankii ugu sarreeyay ee maamulka, waxayna ku dadaalayaan dhammaystirka khilaafkaasi islamarkaasina ay gebi ahaanba soo afjaraan. Mas-uul sare oo ka tirsanaa wasiirna soo ah xildhibaan ah ayaa waxa uu sheegay in madaxda gacansaarka la leh dowladda Kenya in maxkamad lasoo taago, islamarkaasina gebi ahaanba lasoo ciribtiro maadaama Kenya ay u heelanayaan Kenyana ay doonayso badda inay dhulkeyno. dowladda oo loogu baaqay in ay maxkamad la dhiigsato siyaasiyiinta taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Kenya oo ah waddan daris la ah Soomaaliya, islamarkaasina ay wadaagaan xuduudda iyo xeebaha dalka, ayaa waxaa in muddo aba ka taagan muranka iyo isqabqabsiga siyaasadeed xooggan oo ku aadan dhanka iyo badda Soomaaliya, iyadoona Kenya lagu eedeeyey in ay waddo musuqmaasuq iyo sadballaarsi dhanka iyo xeebta Soomaaliya, gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed. Kenya ayaa u muuqata mid aan ku qanacsanayn dacwadda maxkamadda adduunka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka gudbisay, taas oo la xiriira muranka dhanka badda, islamarkaasina ay markasta marmarsi la yaab leh keenaysaa si ay halkaasi uga badbaado si oo farmaajo u dhaco, kadibna madaxda kale ay yimaadaan islamarkaasina lacag hoosta ay ka geliso sidaasina ay ku badbaadiso badda. arrintan ayaa keentay shaki badan oo ku aadan in Kenya ay leedahay dano iyo qorshayaal u gaar ahay ee dib u dhigista furitaanka dacwadda badda, islamarkaasina Juun loo ballansan yahay. dhanka kale waxaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay siyaasiyiinta dalka, iyagoona sheegay inaan loo dulqaadan karin arrinta ay waddo Kenya iyo gaabsiga dardargelinta iyo weliba fulinteeda hawsha dacwadda badda ee taalla maxkamadda adduunka, islamarkaasina halkaasi lagu kala baxo. siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood oo arrintaani si qoto dheer uga hadlay ayaa waxaa ka mid ahay Maxamed Jaamac oo ah wasiir dowlihii hore ee degada qaranka iyo gaadiidka badda, sidoo kalena noqday xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isna dhankiisa ka sheegay in Kenya aysan waxba isku haynin, islamarkaasina aysan u bareeri karin arrintani dacwadda maadaama ay marmarsi la yaab la keentay. sidoo kale waxa uu tilmaamay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxdii hore ay ka dambeeyaan in dib loo dhigo kiiska badda, islamarkaasina talooyinkaasi Kenya ay la leeyihiin. hadalkani mas-uulkani hore ee ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay muranka xooggan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taas oo la xiriira arrinta dacwadda badda Soomaaliya.